Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo toddobaadkii la soo dhaafay ka qayb galay shir ka dhacay dalka Belgium-ka, shirkaas oo looga hadlayay qaxootiga Soomaalida. Haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isagoo ka warbixiyay safarkii uu ku tagay dalka Belgium-ka. Waxa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariye Deeqo Maxamed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka soo qayb galay shir dalka Belgium-ka ka dhacay oo lacago loogu yaboo hayay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalka Kenya. Ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cade warbaahinta kula hadlay isagoona ka waramay safarkiisa iyo lacagaha loogu yaboohay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Wuxuu ahaa shirkii lacagta lagu urinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee hadda ka indhagan. Runtii shirku aad islaamuna u dhammaaday, adigoo lacag waxaa la yaboohay ilaa $100 million oo dollar ah oo qayb ka ah lacag ilaa $500 million oo dollar la doonayay in yacni dadkaasi nabada oo nabadgelyo ah ee dalkooda ugu soo noqdaan looguna dib loogu soo celiyo. Marka waxa weeye waa un shirka si caam u dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan mar kasta taawacsannahay shirkii saddex gasoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga caalamka UNK UNHCRka ah ay ku galeen adigu muddo hadda la sanadiyo bar ka hor dalka Kenya, kaasuu sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed aanu marna la qoor qaban karin si iskooda inay u noqdaan loona diyaariyo wax alla wixii iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka u noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jeeda wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-2019. Lacagahan hadda $100 million waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajaynaynaa lacagtu $500 weye hadda lagu talagalay in la aruriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dara kale lagu daro. Haddee waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa 20 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan. Haddana waxaan abuuraynaa haddii la hayada saxday iyo environment-kii ay runtii dalka ugu soo noqon lahaayeen iyagoo nabada qaybna ka noqon lahaayeen dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxaa annaga marka horeta nooga waxa dadkaas inaan la khasbin oo aan qoor qaban inay si iskooda ku yimaadaan labo in dadkaas hadda waxay u sahli kara imkaaniyaadka u sahli kara inay dalkooda si nabad ugu soo noqdaan ee deegaanadoodii iyo dadkoodii usoo noqdaanna in loo sameeyo. Muddo waxay qaadan doontaa hadda 4 sano iyo ka badan. Insha allah waan dadaalaynaa annaga xukuumad ahaan dadkaas hadda waxa weeye dad dalka kusoo biirin doona horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa qayb ka noqon doona. Marka waan rajaynaynaa insha allah in hawshaas ay si fiican uga dhigasho. Badan oo waa jiraa lacaymay, laakiin hadda deegaanadaas waxa weeye in loo abuuro weeye jawigii dadkaas ay kusoo noqon lahaayeen, waana deegaano waa jiraan hadda lacaymay, dhaqaalahan haddana uu qayb ka yahay in deegaanadaas lagu sameeyo waxyaabihii imkaaniyaadka ee runtii dalkaasi ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Lacagahani loogu yaboohay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalka Kenya ayaa waxa ay qayb ka qaadan kartaa in dib u dejin loo sameeyo dalkooda hooyana dib loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Deeqe Maxamuud Qaasim, Karsan TV, Muqdisho.